kusoo dhawaada warka habeen ee Alinsid Media. Fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ay talada soo galayso qodobka xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog culus oo aan helayno ayaa sheegaya in taliya Saadiq John xilki laga qaaday maadaama ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre uu shaqo wada lahaayeen isla markaasina ay aad isugu dhawaayeen asa ahaatee xilki ayaa laga qaaday ayaa la leeyahay. Warar hordhac ah oo aan ka helayno xafiiska taliyaha booliiska iyo filla Soomaaliya ayaa sheegaya in xilki laga qaaday Saadiq John oo ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir awood badanna ku dhex lahaa ciidanka isla markaasina aad u weerari jiray mucaaradka kasoo horjeeda markii la rabo in loo adeegsado. Saadiq John waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu dhawaa ee la shaqeyn jiray ra'iisul wasaarihii baarlamaanka eryan ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre isla markaasina uu ku kalsoonaa. Si kastaba ha ahaatee, mar loo adeegsaday Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaa markaas lasoo tabiyey inuu hogaaminayay ciidamada halkaas u gaafureyteen iyo hase ahaatee sidoo kale weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu hogaaminayay Saadiq John. Internetka intii uu go'naa oo aanan la heli karin xogag xasaasi ah waxaa la dallacsiiyey saraakiil kale oo booliis ahi oo loogu talagalay in booska Saadiq John laga riday iyaga oo midka la doortayna loo magacaabo si shaqada aysan u hakad u gelin isla markaasina ay sii socoto. Inta internetkii uu maqnaay xalay iyo shalay ilaa saakii waagii hore ayaa arrintaasi lagu kala baxay. Waxaa sidoo kale la eryay shaqaale badan oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre baneeyey, taasoo muujinaysa in qof kasta oo ka agdhawaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu daaqadda ka baxayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xasuuq ba'an lagu wadaa qof kasta oo gacansaar la lahaa haba ugu badnaadaana saraakiisha iyo ciidamada oo aad ugu dhawaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre isla markaasina xilka si sharci darraa loogu xayuubinayo. Warqadda xilka qaadista Saadiq John weli ma aysan soo bixin oo warbaahinta lalama wadaagin, laakiinse xilka qaadistiisa waxaa inuu xaqiijiyey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo. Isla markaasina jaa waxaa la leeyahay waxaa lagu bedelay saraakiil kale. Si kastaba ha ahaatee, Saadiq John oo aad xaniyo ugu lahaa magaalada Muqdisho isla markaasina inta badan weerarada geysan jiray, hase ahaatee khalkhal geli jiray qof kasta oo ka aragti duwanaa ra'iisul wasaare Qeyre iyo madaxweyne farmaajo xilligii ay wada joogeen. Si kastaba ha ahaatee, Saadiq John waa uu ku daayey booskiisana qof kale ayaa loo magacaabay. Dib dambe ayaan kasoo sheegi doonaa qofka sida rasmiga ahee lagu bedelay Saadiq John. Dhinaca kale, qoorqoor oo shaaca ka qaaday ujeedka safarkiisa magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabe. Wafdiga madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne qoorqoor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay kii ugu horreeyey ee Muqdisho uu ku yimid tan iyo doorashadiisii, isla markaasina ujeedka uu u yimid ay tahay howlihii nabadda iyo horumarka uu ka waday deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu wada tashiyo kala dhexeeya, isla markaasna la yeelan doono wada tashiyo kala duwan inkastoo uusan faahfaahin wada tashidaasi. Socdaalka madaxweyne qoorqoor uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa uu kusoo aadaysaa xilli xilka laga qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo kaalin weyn ku lahaa doorashadiisii, isla markaasina la rumaysan yahay inay aad isugu dhawaayeen labaduba. Xog ay heshay Calansida Media ayaa sheegaysa qoorqoor inuu madaxweyne farmaajo kala hadli lahaa isbeddelka dhacay iyo in uusan saameyn ku yeelanin shirka loo ballansan yahay 15 Agoosto inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Shabaab oo war ka soo saartay, sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay isgoyska tarabuunka ee degmada Hodankaas oo magaciisa lagu soo koobay Fayte, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Sargaalkaasi waxaa dilay nin ku hubaysan qoriga AK-47 ah, kaas oo markii uu dilka geystay kadib koobta ka baxsaday. Marxuumka ayaa markii la dilay waxa uu watay gaari nooca raaxada ah, wuxuuna Fayte horay uga tirsanaa saraakiishii nabad sugidda Soomaaliya ee markii dambe lagu biiriyey booliiska. Sida lagu baahiyay warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkaasi, waxayna sheegeen inuu ahaa taliyaha degmada Hodan. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in sargaalkaasi ay dileen uu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya ee degmada Hodan. Weli taliska booliiska Soomaaliya kama hadlin dilka loo geystay sargaalkaasi ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, si gaadma ahay ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u ugaarsanayaan ururka Al-Shabaab isla markaasina kadib qofkii wax dilay halkaas oo isaga baxsado. Hase ahaatee, ciidamada oo baaritaan xooggan sameeya ayaa inta badan lagu soo qabqabtaa dilal ay horey u geysteen isla markaasina maxkamadda lasoo taaga. Wasiirka maaliyadda oo la amray in wax qarash ah laga bixin karin
khasnada dawladda isla markaasina loo soo diray ra-iisul wasaare gumeel gaarka ah ee mahdi guuleed isla markaasina la kulmay wasiir bayle iyo markii baarlamaanka codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaare xasan cali qeere waxaa amar adag ka soo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo oo amrayay in khasnada dawladda gaar ahaan wasaaradda maaliyadda laga bixin karin wax lacag ahay amarkaasi oo uu fuliyay wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale bayle isla markaasina uu adkeynaya amarkaasi waxaa amarkaasi sidoo kale sii adkeeyey maanta sii hayaha xilka ra-iisul wasaare mahdi maxamed guuleed khadar oo kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda kuna adkeeyey wasiir bayle in wax qarash ahay aan laga bixi karin khasnada wasaaradda maaliyadda ilaa amar dambe ayaa lagu yiri master guuleed ayaa kulan wada jir ahay la qaatay wasiirka maaliyadda ku-xigeenidiisa agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda isagoona ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee hay-adda khasnada dawladda federaalk soomaaliya arrintani ayaa u muuqata mid xafiiska madaxweynaha uu ugu hortagayo in xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre uu ku colaadinayo isla markaasina gebi ahaanba wasiirada xataa ay marnaba wax ka qaadan karin dhaqan ahaan dowladaha soomaaliya soo maray mar walba oo xukunka laga qaado ra-iisul wasaare ama guddoonka baarlamaanka iyo xilliyada kala guurka ahi waxaa dhacda in xanibaad la saaro khasnada dowladda isla markaasina aan la doonaynin in nin kasta sidoo ro wax u fasho si kastaba ha ahaatee dadka qaar ayaa soo dhaweeyey in khasnada dowladda ay wasiirada ku tagri falaan isla markaasina gebi ahaanba khasnada ay faaruujiyaan hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaana la ogeen qorshahaasi inuu ugu dal leeyahay ra-iisul wasaare khayre kuna xumaynayo maadaama shaqaalaha xafiisyada iyo wax badan oo lacago lagu leeyahay ay jiraan isla markaasina saxiixa madaxweynaha farmaajo oo keliyaha ayaa soconaya dhinaca kale soomaali ra-iisul wasaare noocee ah ayay u baahan tahay qorshe xasaasi ayaa lasoo bandhigay kadib markii sabdidii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarehii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diraya madaxweynaha soomaaliya ee ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee usoo magacaabayo aqoon-yahano iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel dhanka xukuumadda ahi taas oo loo wajahayo qaab ka duwan qaababkii hore ee loo soo dhisi jiray xukuumaddii soo martay dalka haddaba ra-iisul wasaare noocee ah ayay xilligan u baahan tahay soomaaliya brofesor cabdiraxmaan daqare oo ka mid ahay aqoon-yahanada soomaaliyeed isla markaasina si aad ahay ula socdo xaaladda dalka ayaa qaba in soomaaliya ay xilligani u baahan tahay ra-iisul wasaare aqoon leh waayo arag ah isla markaasina wax ka yaqaano nidaamka dowladnimada sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu soo xulayo uu noqdo mid daljoog ahi oo la socdo xaaladda waddanka waxna ku bartay brofesor daqare ayaa sidoo kale intaasi ku diray in xitaa loo baahan yahay in golaha wasiirada ay noqdaan siyaasiyiin xog ogaal ahay isla markaana aan ka bixinin dalka waxaan ku talinayaa in ra-iisul wasaaraha lasoo xuli doono kow inuu noqdo qof aqoon-yahan ahi laba inuu noqdo qof ku soo shaqeeyey nidaamka dowladnimada waxna ku soo bartay gudaha dalka soomaaliya sidoo kalena xubnaha golaha wasiirada waxaan uga fadhinaa in laga soo dhex qabto siyaasiyiinta xog ogaal ahay ee dalka jooga ayuu yidhi brofesor daqare sabdidii ayay ahayd markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali khayre kadib markii ay codka kalsoonida kala noqday ilaa 107 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si kumeel gaar ay xilkaasi ugu magacaabay inuu sii hayo mahdi maxamed guuleed khadar ayaa haatan looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kadib go-aankii golaha shacabka islamarkaasina aan la ogeyn ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono dhinaca kale qadkii internetka soomaaliya oo dib usoo laabtay iyo khasaaro hantiyeed oo ka dhashay waxaa saacado ka hor dib usoo laabtay internetkii soomaaliya inteeda badan ka maqnaa ka badan 24 saacadood waxaana si weyn looga dareemayay gudaha soomaaliya gaar ahaan caasimadda ma cadda sababta rasmiga ah ka dambaysa inuu go-o xarigaasi balse waxaa jira warar sheegaya in markab ganacsi uu jaray waxaana jirtay hadalhayn ku saabsan in arrimaha siyaasadda ay dowladda soomaaliya u joojisay balse wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo arrintaasi beeniyey si kastaba ha ahaatee idaacadaha magaalada muqdisho ayaa saaka waxa ay tabiyeen shirkadaha internetka caalamiga ah ayaa qaarkood ka hadlay isla markaasina sheegay internetka soomaaliya qaybaha koonfurta soomaaliya in arrimo siyaasadeed loo jaray hase ahaatee boosaaso iyo meelaha kale adduunka ay wanaagsan yihiin
qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in internetka uu muhiim ugu yahay waxyaabo badan sida waxbarashada, shaqooyinka gaarka ah iyo arrimo badan, isla markaasina intii uu maqnaa ay si weyn u dareemeen. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ku tilmaamay dhacdadani musiibo weyn oo Soomaaliya kasoo gaartay ilaa iyo hadda khasaaro dhan in ka badan 130 milyan oo dollar ayaa la qasaaray, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in xarkaha ama fiilooyinka la hagaajiyey isla markaasina ay adeegyada dib u soo laaban doonaan, siduu sheegay sida ku cad warbixinta 2014-kii soo saareen ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee 1.6% oo keliya ayaa isticmaala internetka. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa waxaa la leeyahay filla Soomaaliyeed dowladda nabad iyo nolol arrimo siyaasadeed ayaa u jartay isla markaasina aan la ogeyn sababta ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, internetkii ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada u soo laabtay.